sida ka qosol laha jirto beri baa meesha aan deganayn reer qadar ayaa niman dhallinyara waxay dhaheen aan baayic mushtar samayno, aan soomaaliya ka baayic mushtarno, daawada baakistaan laga keenaa. Marka lacag bay isku dardarsadeen, nin bay u xilsaareen iyaga ka mid a, kiina iqaamadii buu iska kansalo, wuxuu yihi anu xaggan ka soo shaqaysanayaay diwaakaa, halkaana lacagtii baa la diray. Ninkii uu tegey soomaaliya uu aaday, muduu maqnaa nimankii waxba ninkii war waa laga waayey, waxii la rajaynayay iyo ribixii iyo fawaa'iddii waa la waayey. Sannad laba sano marka mar dambuu soo hadlay, war aaway lacagtii aan kuu dhiibanay iyo alaabtii aanu ku heshiinay iyo baaci mushtarkii aaway. Ninkii arrin qosol lah buu yidhi oo wuxuu yidhi, mashaa'ikhay raalli ahaada lacagtii waa baaba'day horta, liannahu daawadii waa soo iibinay, daawadaan soo iibinay malaariya daawadeeda weeye, baakistaan iyo meelahaasay rakhiis ku ahayd. Waddankii baan keennay, waddankii markii aan keennay roobkii baa di'i waayey, roobku markuu di'i waayeyna kaneeca waa dhalan weyday, kaneeca markay dhalan weydayna malaariya dadkii waa ku dhici weyday, malaariya dadkii haddii ku dhici weydayna daawadii waa dhacday. Marka iska sabra, ma fahanta nimankii sidii bay ku sabreen, wayna maqlaanoo dee waa ogyihiin in aan roob dhicin, roob di'in oo kaneeca dhalanin oon malaariya dadka ku dhicin.